tartanka doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka ee xisbiga jamhuuriga oo lagu waday inuu soo dhamaado juun ayaa iminka waxa u muuqda mid soo afjarmay tartamaya musharaxiinta kala ah xildhibaan ka tirsan golaha sare ee baarlamaanka aqalka cad tim cruz ee kasoo jeeda gobolka texas john case oo ah gudoomiyaha gobolka ohio iyo maalqabeynka weyn ee donald trump oo kasoo jeeda gobolka new york magaalada new york tartanka ayaa waxa u muuqda iminka inuu soo gabagaboobay musharaxa ted cruz ee kasoo jeeda gobolka texas ee dalka mareykanka ayaa isaga haray xulashadii musharaxnimada xisbiga jamhuuriga cruz ayaa u sheegay taageerayaashiisa inuu isaga haray israreebkii xisbiga jamhuuriga markuu ku guuldareystay doorashadii ka dhacday gobolka indiana oo ahayd rajadiisii ugu dambeysay doorashadaas ayaa la filayay inuu helo dhibco aad u fara badan balse wuxuu kala tegay 136 wuxuuna ku dhawaaqay inuu ka haray tartankii israreebka xisbiga jamhuuriga gudoomiyaha gobolka ohio john casey kama uu qaybgelin doorashadii ka dhacday gobolka indiana rajadiisa waxay ku xirneed inuu badiyo senator ted cruz taasina ma suurtoobin kadib maanta ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyey tartankii musharaxnimada dalka mareykanka ee xisbiga jamhuuriga israreebkii xisbiga jamhuuriga iminka waxaa ku soo haray maalqabeenka caanka ee donald trump wuxuu soo u muuqdaa inuu noqon doono qofka uu xisbiga jamhuuriga u xulan doono doorashada madaxtinimada dalka mareykanka donald trump ayaa ah nin lagu yaqaano aflagaadada horena wuxuu u aflagaadiyey dadka muslimiinta ah iyo dadka mexikaanka hogaamiyaasha adduunka ayaa ka soo horjeestay fikradda khaldan uu wato una isticmaalo donald trump kuwaasi waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha ingiriiska oo hore ugu yeedhay mid dadka kala geeya mid nacasa iyo mid khaldan doorashadii ugu dambeysay ee gobolka indiana waxaa ku guuleystay sanders balse waxaa doorashada dhibcaha guud ee xisbiga hogaaminaysa hillary wayse adag tahay in weli la saadaaliyo cidda uu xisbiga u xulan doono tartanka doorashada madaxtinimada dalka mareykanka balse waxaa la saadaalinayaa in hillary clinton ay kusoo bixi doonto gobolka california zakariya aden universal tv waqooyiga america